awal yaa la igu sheegay ma hubo waxaan hubin de waxa la isla dhexmarayo baan anigu sheegaya laakiin aanu ma hubo waa garateen ma wakade warkan inii hayo imika waxaan raadinayaa wararkii maanta arintii shirkii ka dhacay magaalada Istanbul inuu dhacay inuu galabta dhici doono xaga markay galabta tahay marka waka walaalayaal waan sii deynayaa waa waqti dambe waan iska seexanayaa beritoole wallahi meel kuma kala tobanka ayaan ballan meel leeyahay gabadhaydii baan geynayaa dentistiga bira ku xiran ka ballan bay leedahay berito ayaan geynayaa bas berino dana kalaan iska leeyahay laakiin warkaa waan sugayay caawo leeli warkaa waan sugayay ma aqaan warkii in weli go'aan la gaaray iyo in kale waan sugayaa de kolley ninku wada sugaysi ma malayaa markaas barre quand tu te trompes tu te caches qu'est-ce que tu veux dire là pourquoi yaa soo qoray waxa وجدي برخد waxa aan soo qorqoraya meeshii buu buuxiyay barrati takash quand tu te trompes je me cache pas je suis un être humain je vais me tromper hein OK je ne suis pas un dieu OK seul le dieu ne se trompe pas non bien sûr que je me trompe des fois je suis un être humain OK mais je me rectifie OK quand je me trompe je me rectifie rectification, je me rectifie, ok? Vous comprenez? Mais comme tout le monde, comme tous les êtres humains, je fais des erreurs, ok? Je me trompe, ok? J'ai un défaut comme tout le monde a des défauts, ok? Tous les êtres humains dans cette planète, nous sommes plus de 10 milliards de individus, chacun a un défaut. Ok, je suis comme tout le monde. Je ne suis pas un Dieu. Je ne suis pas imparfait. Vous comprenez? Et je reconnais. Je fais des erreurs, bien sûr. Mais je me rectifie, ok? Vous n'assumez jamais quand vous vous trompez. Si, j'assume. Par exemple, hier, je me suis excusé auprès de mes écouteurs et aussi ma bien aimée cousine quand il y avait eu des fausses informations qui est venu que nous avions publié. Je me suis excusé auprès d'elle, de sa famille et nos écouteurs et près de tout le monde. Je me suis rectifié, malgré que ce n'était pas moi qui était responsable de cette erreur. Ok? Et je n'ai jamais mentionné le nom de cette personne ou quiconque. Mais j'ai reconnu l'erreur parce que ces enfants ont été publiés à Hagen Issa Media Network et je me suis excusé. Vous voyez? Donc, quand je me trompe,
j'assume. Et voilà la preuve devant toi. Tu as bien écouté, n'est-ce pas? Soomaalida waxaa jira itus oo itaabsi itus oo itaabsi waanan ku tusay waanan ku taabsiyey already geediyow. Donc j'assume quand je me trompe, voilà, et la preuve est là. Quoi d'autre? Quoi d'autre? As-tu d'autres accusations envers moi? Clair et net, n'est-ce pas? Ya? Geedi barxad ani iga badin maysa saaxiib. Haye, iga badin maysa. Haye. Iga badin maysa saaxiib. Haye. Et si je me cache, tous les êtres humains, des fois, ok? Écoute, voilà, moi je suis comme tout le monde, ok? Je ne suis pas parfait, je ne suis pas Dieu, ok? Donc, voilà. Ça, j'ai déjà assumé. J'ai déjà assumé ma responsabilité. Et je viens te dire que je ne suis pas Dieu. Seul le Dieu ne se trompe pas. Ok? Est-ce que j'ai déjà assumé mes erreurs? Geedi barxad waxbuu iga daba joogaayo. Waa nin mamaansana weeyaano. Intaa yar buu iga daba joogaa kowdhe. Wuxuu leeyahay nacam tiyaakis mamaansano dhan baad agkiisaysaa buu iga daba joogaa. Moogtay wax kale maaha, waan la socdaa sheekadiisa. Wuxuu leeyahay nacam mamaansano dhan dhibaatada ma wadaan. Waa dhowr qof oo mamaansana waxa dhibaatada ku haya. amba responsible ma ahayn mamaansano dhan. laakiin taa haddaan geedi barxadu kaaga jawaaba dhegayso. geedi barxad aduu aqli nin baa tahay, aqli baad leedahay. dadkan meesha dhegaysanayna aqli bay leeyihiin. ilaahay baan kugu dhaariyey geedi barxad oo ka soo qaad. adigu nin mamaansana tahay, aniguna nin wiil muusaanahay. odaygii muuse ceelaya ay dhalay aniga. adigana odaygii cabdiraxmaan ceelayaa ku dhalay. bal ka soo qaad, bal ciisaa kale iska badaaba. bal waxaan kuu sheegay example baan ku siinaya. bal ka soo qaad waxa imanka ay mamaasan ku samaynayaan haddii anagu aan samayn lahayn, haddaan nahay wiil muuse amba reer muuseba haddaan nahay amba odaygii muuse ceelaya, dad baa ku odhanaya reer muuse haddaad tidhaahdid. reer muuse dee reer baa la yidhaahdaa. laakiin reerkan reer muusaha sheeganaya way nagaga joogaan. odaygii muuse ceelaya waxay sheeganayaan. oday kaleoo muuse la yidhahdo ma jiro. odaygii xasan gadiidshe iyagu kasoo tafirmeen. odaygii xasan gadiidshe iyay kasoo tafirmeen oo waa reer xasan gadiidshe. laakiin maadaama uu odagaayo curad ahaa oo shirkii siti buurta siti lagu dhigay ee xeerka ciise lagu sameeyey uu hogaaminayay, wuxuu doortay inuu odaygii muuse ceelaya sheegto. imanka anig barre ah odaygii muuse ceelayaan ka soo jeedaa. kasoko odaygii ceelaye odaygii ciise odaygii muuse. markaa mamaasan oo dhan mamaasan bay sheegtaan oo cabdiraxmaan ceelaya ay sheegtaan. aniga waxaa layga odhan xarlaa tahay, kani waxaa loodhan reer muusa tahay, kani waxaa tahay reer guulana tahay, kani yaruun baa tahay, kani dhabac baa tahay, kani makaahil baa tahay, kani reer gedi baa tahay, kani maxay guul baa tahay, kani whatever. yaa ashkir baa tahay, galaan baa tahay, maxay ahayd macallin baa tahay, whatever. cidaa doonta ku sheeg. biddaa tahay, aqtimuuraa tahay, balaayaa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay.
imanka reer muusahan amba xarladan amba dhabacdan amba yaruunkan amba reer guulanahan waxaan oo dhan kolkaad ka tidhaahdid imanka qolamaa tahay ka xarlada wuxuu koran xarlaanahay oo yaa xarlada ka tahay waa inaad jufo kale sii sheegitid ka reer guulanaanahay oo yaa ka tahay reer guulane amba wuxuu koran reer waraabaanahay amba reer axmed baanahay amba reer fitiish baanahay amba reer fataad baanahay dhabaca waa lamid dhabaca baanahay ayaa ka tahay amba baylaan oo korin amba siciid baan u koran amba liibaan baan kor u koran amba futuud reer muusaha oo kale reer muusaanahay oo yaa ka tahay reer muusaha cabdillaan ahay cali xasan baan ahay maxay ahayday reer cumar baan ahay reer baabaan ahay reer geesaley baan ahay reer cali xasan baan ahay reer maxay ahayday udawaa baan ahay reer futuud baan eeg mamaasan baan ahay oo yaa mamaasan ka tahay cawl baan ka ahay oo xasan markaa carab weyn baan ka ahay ambo maxay ahayday bahfurla baan ahay ambo badraxaan baan ahay ambo waxarlaad baan ahay ambo maxay ahayday reer alaalaan ahay ambo fiqyoonis baan ahay ambo maxay ahayday adu waxaasi ku odhanaya laakiin dul ahaan waxay ku leena maasan baan ahay anagu ma nidhaahno muusaan nahay haddaan idhahdo imanka reer muusaan nahay reer muusaa leelayaa reer muusaan nahay ima gabadh baa ayaan igu qabsatay waxaan ka idhi war anagu maxaan u sheegin weyne odayga muuse oo reer muusaan nahay odhan weyne markaa bay tiri war dee reer muuse qolaa la yidhahda waa nadiifa nuura way ku jirtaaba meesha war dee reer muuse reer baa la yidhahdaa qabiil baa la yidhahdaa maxaa anagu qabiilkaa ma nihiin bay tiri waxaan ka dhaadhicin waayey gabadha waxaan ka dhaadhicin kari waaye inaad reer muusahan ay sheeganayaan reerkani reer xasan gadiidshe waa odaygii muuse celeye ma ahayn reer muuse kale taa baan ka dhaadhicin kari waaye ma doonayna bay tiri ninkan qof wuxuu yahay lagu kari laya maad aragta adu oo ka dudaya oo ka baxsanaya maad aragta adu marka waxaan taa uga jeedaa haddii annaku kaba soo qaada wiil muuse amba reer muuseba waxaad idinku samaynaysiin mamaansano haddaanu samayn lahayn ka waran maxaad samayn lahaydeen bala isweydiinay kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn dhammaantiin sidaa u dhantihiin oo dhan mamaansano maxaad samayn lahaydeen maxaa odhan lahaydeen bal ilaahay baan kugu dhaariyey ii sheeg bal ciisaa kale xaggan iska dhigba maxaa odhan lahaydeen wax kastaad nagu sheegi lahaydeen wax kasta ayaad nagu sheegi lahaydeen hay wax kastaad nagu sheegi lahaydeen hay waxyaabana annagu nagu sheegin baad nagu sheegi lahaydeen taasi waa xaqiiq hay ma garta il faut la assumer haddaba imanka adan kugu soo celinayaa geediyow il faut la assumer votre erreur. Il veut reconnaître votre erreur. Écoute, toi tu contrôles tes émissions et moi je ne contrôle pas mes émissions. Moi, je deviens émotionnel quand je dis la vérité. Et je vois comme toi qui refuse la vérité en face. C'est ce temps-là que je deviens émotionnel pour te faire comprendre que je dis la vérité. Et je ne plaisante pas. Tu comprends? Je renforce mes paroles avec mes émissions. Je suis un agent de IOG qui s'ignore. Qu'est-ce que tu veux dire par là? Ou qu'est-ce qui t'a fait dire ça? Explique-le-moi.
Je veux dire que j'accuse tous les mamansan pour cette raison-là. Guéla Dofar obtient des supports à tous les mamansan. Ça, je m'en fiche, moi. Il n'y a rien à foutre, moi. Que vous supportiez à IOG parce que je dis la vérité. Et je vous dis la vérité. Ça ferait, vous supportez à Guéla Dofar. Toujours. S'il est tort ou s'il n'est pas tort, vous le supportez. Parce qu'il est votre clan. Il faut dire la vérité en face. Tu me dis Kertin. Gar iya gardaraba wad ku taageertiin Guéla Dofar ma maasano. Ma beenba. Kiina ugu weyn iyo kiina ugu yarba. Waa ogayaanu, waan igu dhex jira wariya. Qalbigiina ku jira aanu iyo maskaxdiina iyo maankiina ku jira aanu. Beenta iska dhaaf. Waa ka soconaya ma. Baash tisa. dhageyso waa taageertiin Guéla Dofar qabiyo qolad ku taageertiin ma beenba xukuumadana ma maasan oo dhan baa ku jira reer ma maasan oo ka qatan ma jiro anaga reeraha wiil muuse oo dhan wada qatan yihiin anu xarlaanahay waan qatanahay reer muuse oo qatan yahay reer guulana oo qatan yahay bebac way qatan tahay soo garanaysid reer bidda oo qatan yahay akhtimuura oo qatan yahay مكاهيل وقدنيه زو غرنت يرون بعد مصبدين او منسر يروحون بلا بين وقرمونا ادكم مصبدين وحبا ان جيرونو ميل بولكو كبودو دبع وقتنيه زو غرنت يونس موسى لو ما يروحون منسر بلا معنى وميل عيلو قدافدو وحبا لغا سو قادين بدكم مصبدين بدي مورنا اسكبي إلوبا ساعد موسى أوردن أيها المينستر الترافايل يرادو بلا معنى أو قدافة أو وحباب ماشي بيجرين لا تكون مصبدين ومن دان ودقه عمرسيات يرادو وحار عنا بتسوق هذاتين وحاكي كما كعاء ونعسة ودريرع وأساسقي ونعسة أيها نقول مصبدين ورحتى إن دولارش بدافع ويدين قدافة دي بدافع ويدين كونتريبيسيون دي بدافع ويدين سردون كي بدافع ويدين كوي عيركا كوي بطا كوي دركا كوي بلايدي كوي وحيوردن بوليسكي بلايدي جادارنكي وحيوردن بايزتي حابين تو شيغيسي وايو ويان نيكا قفك بني ادم كي دد سدا u dhaqmaya qabiil sida u dhaqmaya oranaya oo may wax weeyaan waa sidan oo waa no kab iyo xaarkeed waa la isku daraabay tira Soomaalidu kab iyo xaarkeed ba waa la isku daraa marka anigu hadaad mamaasantiin kab iyo xaar baa tihiin waa isku kin dareynaa soo ma garanaysid isku mid baa tihiin anaga salaamu calaykum inta ay inay deeqdo falaari gilgilasho kaaga ma godo falaari gilgilasho kaaga ma godo bay tiraahdaa war dhageysa wariya awli xasan baad u dhintiin dibaatada ciisa iyo boobka ciisa ma bemba waxaad diragtay oo dhan boorka oo dhan waa wada mamaasan mid mamaasana dhiman oo mid kale oo mamaasana lagu bedeli markii Saacad Cumar Geele loo dhintay mid kale oo mamaasan oo fiqiyooni sabab lagu bedeli halkii soo garanaysi ciisi kale oo dhan intood wala digaashiiseen baad meel kastaba aad mid mamaasan ku bedisheen meel kastaba naag mamaasan aad ku bedisheen warano ma aad nooysitiin caawaan bad nooysitiin horta markaa waa doonaysin inaan nicaynana waa diidaysin inaan nicanaanana waa diidaysin inaan runta inii sheegna waa diidaysin halkan baad soo taaganaysin waliba waa dacwinaysin anu hadda waxa kala sameyn la miyaan dacwin lahaaba afkayga waa dhabarka yarin lahaa waa isqarqarin lahaa wax horilla iyana lagu arkin waa dhuuman lahaa anu waliba halkan live-kayga baad waliba soo galaysin oo dacwad baa igu furaysin aniga inda adeekidina horta wallahi billahi ma maasana waa niga yaabaan waa gacanta inii taagano hay gacanta iyaan inii taagay iminku aniga iilaytiyaan ajanda IOG aniga way akiisaynaya buu kulay ajana baad u tahay waa basaas baad tahay buu kulay imaka Guéla Dofar baad u basaastaa buu aniga iilayay warxas muxuaniyo waxa dhacay milika ay dhaqtar Soomaaliya tuug baa soo dhacay salaam ba halka iyo yaal loo dhigtay daaqada salaamkii baa soo dhaco la qaatay